وهجاك داودايال كلان وعن او ونكسن مركله وحبين تيدي رايي قدد وينها هدبا ايغو اي جيران اري مكلا قديسن او كو ادن هنانكا اي وخ اوسو خليان دنكا اودياشا اي سياسيين تو لفهان تو دو اي كو كلا قيب سمين قاركود اي تاغيري هنانكن اودياشو اي وخ اوسو خليان اسلا مركانا اي ميشا ايغو كغا بخيان اينا كو ايمان كران سياسيين عصب halka kuwa kale sidaan horey ba idin kugu sheegnay iyagu la fahantoodu ay ka soo horjeesteen siyaasiyintu waxa ay isku maandhaafsan yihiin ama ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka soo xulida ee dhanka dhaqanka iyo waliba sida odayaashu iyaguna ay ula dhacsan yihiin waxyaabaha ay soo xuleen Billow Aadan Kerrow waa senatorka ismaamulka Mandera waxana uu horey u soo dhaweeyay hanaanka odayaasha waxa uu sheegay in fikirka ka soo baxay iyo mowqifkoodu uu yahay midka kaliya ee ay ku dhaqaaqayaan hasa ahaatee waxa uu sheegay in loo hoggaansamo inay tahay waxa ugu wanaagsan ee kaliya odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay inay jireen kulamo hore oo la qaatay isla markaana lagaga wada hadlayay bal sidii hanaankan isaguna uu ku sii shaqeyn lahaa taasina ay ahayn mid hadda bilaabatay Billow Aadan Kerrow ayaana markaasi sheegay in hanaankan uu yahay mid sidii la rabay u taabagalay shirkan waa shir sanad walba ay qabtaan odayaasha dhaqameedka ku magacaabaan council of elders guddiga odayaasha beeshan garaha sanad walbana way qabtaan waxaana ay ka taliyaan guud ahaan maamulka xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka iyo janib walba oo beeshan bay ka taliyaan marka waa sanad waa mid ka hadal u qabtay baanasa wuxuu gaar u ahaa doorashada soo socota 2017 habkii aan u galanayn iyo hanaankiisii waxay baa laga hadlay marka waxaa ka soo qayb galay shirka 20 reer ama qoysas oo jifooyinka ka tirsan beesha garaha 20 mid walba waxaa ka soo qayb galay 20 oday bay soo dirsadeen shirka waxaana ka soo qayb galay culimadii aqoonyahannada iyo dadkii professionalska beesha ka dhashay waxaana ka soo qayb galay youthka ama iyo dumarka iyo intii dawladda u shaqeysay madax fara badan ka soo qayb gashay marka waa shir adiga dhowr boqol qof ay isku timid beeshan garaha horta waxa ay go'aan ku gaareen dhowr sanaan soo dhaafnay sanadka 2012 bay abaabuleen guddi oo ka talinaya siyaasadda mustaqbalka ee beeshan guddigaas marka 2012 bay shaqo bilaabeen 2013 doorashadii aan soo dhaafnay marka hanaan bay soo tijiyeen oo 20 jifooyinka uu reerka ka tirsan yahay ama reerka ka tirsan yahay in mid walbaba siyaasadda national ka iyo siyaasadda hoose ee maaragtay dawladda hoose mid walba la qaybqaatay ka qayb qaataan oo si maaragtay cadaalad ah siyaasiyiin ama kuraasta siyaasadda loo wada qaybiya soo dad dhaxdoodi beesh dhaxdeedi cadaalad ay ka sugnato beesh dhaxdeedi maaragtay ay sinnaan ay jirto si maaragtay guud ahaan marka midnimada beesha ay hirgashay marka sanadkan marka shirkan hadda baan iska dhacay waxa laga tashanayay doorashada sanadka soo socota marka 2013 heshiis waxa jiray oo qoraal ah oo qaynuun ahaan loo dejiyay oo 20 reerood bay mid walba saxeen in arrimaha siyaasadda ee guddigan ee 20 qof ay maamuli doonaan wax kasto ay ku maamulaan iyo habka ay ku maamuli lahaayeen iyo sidii loo kala qaadan lahaa wixii dhan waxay ku yaalan runtii heshiiskaas ama qaynuunkaas oo u dejisan marka sanadkan waxaan isku nimid in maaragtay ay ka taliyaan bal habkii aan wax ku kala qaadan lahayn marka go'aamaha ay soo jeediyeen ayaa wuxuu ahaa in kuraasada hadda ay siyaasiyiintii ay haystaan in la wareejiyo ama qaab hab maaragtay rotationka garahana wuxuu kala baxaa laba group oo kala baxaa tuu fi quraan la yiraahdaa marka habkay soo jeediyeen waxa way kuraasadii ay qoladan haysatay in qoladii kale lagu wareejiyo kuwa kale tan maaragtay qoladii kale lagu wareejiyo marka habkaas ayaa wareejiskaas ayaa dhaliyay marka in siyaasiinta iminka siyaasadda ku jiraan inay dib u soo noqon karin sababtoo ah kuraasadii had iminka ay haystaan
maareeytay waxa lagu wareejay een jifooyin kale oo reerka kamid ayaa lagu wareejay een anaga horta muslimiin baan nahay muslimiina daanu nahayna runtii al muslimiin ala shuruudihim waxay balanaan galnay inna al ahada kana mas'ula marban baan galnay oo qoraal ah iyo beel walba ama reer walba oo beeshan garaha kamid ah iyan saxayna 2013 ka een in habka ay nimankan ay ku maamuli doonaan ay kamid noqon doonto wareejiskan madalan kursiga kuraasta hadda waaweyn oo sida governorka ama senatorka ama xil dibanadaha in la wareejiyo een meesh waxyaabaha habka maaragtay qaynuunkaas ku soo jilan bay ahayd oo aanu saxayneen oo galaanay weey shirki markuu bilaawdayna tabaan waxyaabaha halkaas laga hadlay maaragtay 20-ka jifood nimanka maaragtay kasoo jeeda oo xagga madaxdooda mid walba madaxdeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo anagoo dhanba waxaan balan qaadan halka ka jeedinay in tala kasto oo odayaashay soo jeediyaan oo halkaas ka soo jeediyaan aan raali ku nahay aan ku dhaqan doona oo maslaxada ummada ay ku jirta marka aan ogolaan doon marka kulligeen halkaas aan ka hadalnay waana balan qaadnay in go'aan kasto ay soo jeediyaan duwareejis noqto ay si walba aan raali ka nahay marka haa intu san shirka go'aanka shirka laba beri uu socday maalintii labaad saddexaad bay go'aanka ay soo jeediyeen odayaasha marka go'aanka intan la soo jeeday dadka ugu dambeeyay hadlay waa anaga siyaasiyiinta day marka go'aankaas raali baan ka helayn waana u sheegnay dadko dhan adeyntaas ku noqof ba isku timid waana maaragtay waa cad oo nin walba uu soo nyahay wada la duubay oo maaragtay marka halkaas aan ku balan marka runtii ninka muslimka hadii mar u balan qaaday in maaragtay si walba aad u yar u tahay go'aanka waa la sugay walaba ma baahid ama in siyaasiyiintu halka shaqadooda ka sii wataan oo shan sano loogu dara ama ba in shaqada laga wada fadhiisho la wareejiyo shaqadii ay ka wareegto marka dad kale ay ama beela kale maaragtay reerka kamidka inay ku wareegto marka taa un baa labada mid kamidun bay ahayd waana filaynay runtii in wareejiskaas u dhac doona nin walba waa lagu qiyaasi maxay waxyaabaha noodijisan bay ahayd oo maaragtay 2013-kii go'aan lagu gaaray marka dib wixii go'aan lagu gaaray ogsoontay ama meesha waa in laga qaadi doona ama lagu dari doona waa tala maaragtay ayagana waxay fiirinayaan talada guud ee maslaxada ee ummada meel janib walba ay ka eegayaan maxay yeelay Soomaalidu waa taqaana baryahan nin walba arrimahan siyaasadda ee horta waa u doon rool yeelin marka nin walba wuxuu isleeyahay anaga waxaan rabnaa nasudeen in fursad la siiyo in maaragtay aan ka talina halkaas oo xil dhiwaan bay rabaan oo senator bay rabaan nin walba siyaasadda uu rabaa inuu ka qayb gala qolo walba reerka kamida marka runtii in fursad dadka la siiyo ayaana fadayd aad baan waaminsanahay fursadaas dadka in la wada siiyo oo cadaalad halkaas ay ka timaado dadku nahay sinaanta ee turkantaas ay midnimada iyo wada jirki ay ku dhismi kartaa hadii anagu wanaag raado dadna diga fiican malaha hadii anagu ma meesh joogay dadka anagu wanaagsan ma dhigi karno runtii banaadinka ilaahay ba abuurtay dad naga wanaagsan ba jiraan ma aragtay laga yaabaa in dad naga wanaagsan oo naga siyaasad fiican oo naga karti badan ina jira marka dadka fursad la siiyay waan aaminsanahay go'aanka odayaashana tabaan balan aan qaadnay way marka meelad kaga leexan karto dad muslimtay waan ku qasbanahay marka waa saasan ku ogolaanay baan maaragtay baan marka waa la isweydin karaa taladaas mushaan tahay waa su'aal runtii waa laga fiican yahay dad siyaasiyiin ah oo beesh kamid ah oo khibrad leh oo maaragtay dawladan iyo shacabkan iyo wadankan ba runtii maaragtay khibrad ku leeyahay badan ba jiraan oo khibradooda iyo maaragtay iyo waxa soo dhanbaran laga faa'iideysan lahaa meesha dad cusub ba soo wada galaya kulli hadii aad eegtid waxyaabaha way jiraan waa dhibaatada ay systemkan oo maaragtay uu keeri karay kamid tahay uu keenay ba kamid tahay laakiin waxaan u maleynayaa hadii la isbarbar dhigo wanaageeda iyo xumaanta waxaad moodaa wanaagiinu ka fiican yahay maxay yeelay midnimadii iyo taladii tolki ayay xoojinaysaa nin walbana marka wuxuu warkayaa inuu marka tolkaas uu kamid yahay inuu u sameeyaa in loo wada sameeyahay taladiina marka waxaan u maleynayaa waa adana ballankii iyo wixii dhan baa jira marka mustaqbalka marka aad eegto runtii bas laha ugu jirtaa laakiin uma maleynayaa inay mar walba noqon doonto in wax un maaragtay habkaas laakiin haddii karnaa Billow Kerrow waa ku qanacsan yahay go'aanka aad iyo aad aniga go'aankaas waan ku qanacsanahay waanan ku taageersanahay odayaasha aad iyo aad baan boqolkiiba boqol ku taageersanahay gacanta waan ku siinaynaa cid walba la soo saar inaan maaragtay gacan siino campaign aan listagna aan marka aan soo galina 2013-kii 25 bay soo saareen governorka ilaa MCA 25 waa ku yeeyay magacaabeen un baa ku guuleystay ciddii kale oo tabaan mootay banaadinku nin walba uma hoggaansanay go'aamada noocan ama talada noocan uma hoggaansamaan marka wixii ka leexday oo dhan
oo tartamay waana wada tartamay senator ilaa MC waa wada tartamay dad badan baa soo tartamay oo go'aankii diidana laakiin cid ku guuleystay tadi tolweynaha dadweynaha waxay runtii ay arkaan in nidaamkaas oo ayagay sameysteen oo diyaashan ayagay baa soo saartay habkan ayaga soo dejiyay een 20 ka reer mid walba soo saxay ayaga dhan baa raali because qolada yareed iyo badneed nin walba halkaas ay xaq iyo maareeyta cadaalad ugu jirtaa inay maareeyti marka een waana lagu guuleystay 100% bay ku guuleysteen hal nin oo maareeyti ay soo sharaxeen oo na ku guuleysanin malaha marka waxaan u maleeynaa insha Allah ta'ala aniga gacan baan siinaya een waana ku taageersanahay ha shandayskaasi la sameeyay matalan een kursiga governorka een maareeyti jifooyinka hadda uu kasoo jeeday governorka waa laga wareejiyay een jifooyinka kale maareeyti quraan yahay ayaa lagu wareejiyay een saaso kale tan senator kana aniga aan haystay oo beesha maareeyti jifada quraan yahay waxa lagu wareejiyay jifada kale tuuf marka een saaso kale tii kuraasadii baarlamaanka soo deeday qaar ba saas loo wareejiyay waliba kuwaas een baarlamaanka constituencies nafsadeeda ba loo wareejiyay een matalan hadii een group ay kursiga baana soo ay xildhibaanka ahaayeen een kursi kale oo maareeyay cilmi wax kale taa loo wareejiyay marka isku shaandeyntaas runtii guud ahaan governorka iyo senata iyo xildhibaanada ayay sameeyeenisa and you know number sidoo u fikira kulayni walbaraayagiisu haysta aniga laakiin runtii adii wanaaga mootay dad muslimiin baan ahay and abtadii la fiirana waxa way and waxa taladaas anigu ay iga soo go'day ballankaas oo qaadnay number 1 maslahad oo talku halkaas ku wada jirta dadkii oo dhan ba u maareeytay oo umadii halka wada joogtay oo go'aankaas intaan la soo saarin mid walba macal culumadii nin walba halka joogaya balanqaad la sameeyay in go'aan kasto la keeno inaan maaragtay aan qaadan marka aniga governorka hadii hadda la wareejiyo ma garan kartid matalan 2022 inuu anaga nagu soo wareegay waxay ku leeyahay kartaa group kale adan ay ku sii wareegi kartaa waqtiga ku soo toosaysa anaga ma sheegi kartid marka ma dhigi karno yani waxaan safartan uga golahay waqti kalaan rabaa taasoon waxaan u maleeyaa ninkii hadda lagu wareey qolada hadda lagu wareejiyay qoladan isku group nahay way quraan yahay ka tirsan ahay way marka rag anaga naga tirsan oo group ka in un baa un ayaga lagu wareejiyay marka ayagana kursiga insha Allah ta'ala in lagu dhisi doona marka aniga taladeedii taas kuma dhisin waxay ku dhisan tahay midnimadaas iyo maslaxadaas umada tabaan orta axmed go'aan kasto oo noocan ah soo baxa dad aanan u hoggaansanayn way jiraan 2013 baan mithaal ku siiyay gabanaha iminka ka talinaya Mandera markii la soo gudbiyay magaca asaga iyo laba kale oo maareeyteerku ka dhashay kamida magaciisa ay la soo baxeen odayaasha ayagii asagii bay fursad siiyeen ragay kale oo labadii kale way diideen way tartameen way tartameen kuma nay guuleysanayn dabadi ila dabadi nan tagay ba jiraa oo maareeyteer tartankii waa ogeytay ka dhacay Mandera 2013 marka haddana laga ma yaaba in maaragtay governorka ama cid kale to ay tiraa anagu uma hoggaansami karo ima cuntamayse waan tartamaya taas u banaadin karuntii siyaasiinta nin walba wuxuu isleeyahay de maaragtay fursadan marka ay maslaxa ugu jirta waa uu rabaa inuu qaato dadka qaar haddii maslaxa ugu jirna wuxuu leeyahay anigu ma ogol laakiin runtii waa laga fiican yahay anigu waxaan aaminsanahay go'aankan inu fulidoon waana misanahay 100% maxay leey governorka tabaan wuxuu kasoo jeedaa heer uu kasoo jeedo oo maaragtay laga yaaba ashqaas kamida inay taasaga taageersan yihiin laakiin uma maleeynaa aniga barito hadii waqtiga ma dhaw hada hal sano ka dhiman waa la wada fadhiisan doonaa waa laga wada xajoon doonaa waa la wada hadli doonaa aniga sideed waxaan aaminsanahay governor Cali Roobe naftiisa inuu san runtii uu san dhabeyn doonin diidmada hadduu diidan yahay een maaragtay in uu ka tartamayo inuu hoggaansamayo go'aankan waxa yeelay ballanqaadka ragga sameeyo kamid ah halkaas uu intaas ummad hordeedu ku ballanqaaday inuu go'aan kasto ay soo jeediyaan uu maaragtay uu hoggaansami doona marka waxaan aaminsanahay inuu yeeli doono tabaan een mustaqbalka ay bilaha soo socda insha Allah wallahi waa su'aal horta dad badan oo ay isweydiyeen waqtiga munaasib yahay sanad baa doorashada ka dhiman ragga xil bay hayaan dadii min kala qaado xilki muddo dheer tay ma fulin doonaan
نياد مي كو ودا شقين دونان ما نياد جباي كو ردي دونتا ايو وقتي كفي عن ان لا سمي ما اي مناسب هان لهيد وحي واسو دون والي سويديه دو وحنو دون ميزان بالا ساري شركه انت لا قبن كور ارمان ارما ادي اد بلشد دحديد لا سو دغ دوقده اهي مربوح ما ديبانو دغنا بس وقتي غنان دغنا وحاسو دون والي فيرا ديب لو دغنا ان مثلا ديسمبر وقتي دم بديب لو دغنا وحا دنا سوال ايمانيسا وقتي دورشيد با سو دو وقتي دل بدلي كرما اها maaragtay ragii waba diyaar yihiin aminka hada qof la dhig kar iska galbo oo dhowr bilood ay ka dhimantay malaha marka naga dhaafay imaan doonta ki kale oo doonaya isagana inuu isoo sharaxo oo beeli kale to iyagana maaragtay sugaaya kuraasada nafsadeed waxay warkayaan hadii dib loo dhigo runtii in fursadii in taladii laga talabaxay iyo wixii maaragtay nixaashki iyo wixii dhanba in laga talabaxay bay warkayaan marka waxaanu dhan miisaan baa la saaray waxaan la arkay runtii marba wixii hadii ay tala tahay taladu tolka ay tahay oo ana la oga in maaragtay runtii wareejiskana mashaandeeyskan u iman doona in taladu hadii waqtigan la dhigayno inay munaasib tahay waqtigan baa isku raacay laakiin wax badan ba waliba waqti ka hor dad qaar waxay rabeen ba sanadkan aan soo dhaafnay bay rabeen ba dad qaar in laga dhiga December aan soo dhaafnay laakiin waxa munaasib noqotay in bishan wax la samayn ka dhiman tahay in la sameeyo maxay nidaamkan wuxuu rabaa dadka cusuban hada la soo saaraya de waxay u baahan yihiin in qorshaha siyaasadeed loo diyaariyo oo campaign-ka isu diyaar garoobaano qofkii wixii waa taqaana warta waxay tartan way tartan gane reebi karmaad dad badan baa soo tartamay sharci waddanka baa banaynaya mod constitution kiba oo gol marka odayaasha dadka ay magacaabaan kaliya tartamaya ma aha dad badan baa soo tartami doona marka ayagna sidoodi inay isu diyaariyaan campaign-kii iyo howlgalkii wixii dhan bay u baahan yihiin muddo u baahan yihiin 12 bilood marka waxaanu aragnaa inay munaasib tahay runtii waqti مناسبة ما يعني إن شاء الله تعالى كل مارك تحيلاهي ونقولها اليوم بايك حرنت لكن أنا قاعد ندي دمانتا وحنا من سنة سياسة دينها كفر يسندوها قبل هنبا أساس يبدأن تي 2017 إن أنا سياسة دمبار هذا نين بيبدأن تي 90% دمانتا الحمد لله حبيب أنت شاني تون سنة بعد ترتمي تون سنة ولا يسوى دورتي الحمد لله انت سيوف رنتي سياسته هول سهلا معها حلك ماركتي ممكن مسلم كادوي ومعناه حلك قرنيت وارن ادي هذا علسوي المستقبل هذا دنبا اي اخر هذا دنبا رنتي با كخرن حلك اد قاديس بقاد ماركتي marka runti aniga arin waxaan arka intaas inay ugu filantahay ان شاء الله تعالى 2017 hadda maantada ma jiro runti wax talo ugu jiro 2017 inaan sidoo kale ugu jiraan marka insha Allah ta'ala saasum baan rajaynayaa wallahi Soomaalida horta motor qabaailka qabaailada horta Ilaahay ba wanaadinka buray la taarafu in dadku isku bartaan maaragtay wanaag horta xumaan ma laha laakiin wixii hadii hab janib qabiilada oo isticmaashid bay xuntahay anagu nidaamkan beeshan garay hagaajiyeen waxay ugu talagaleen dhaxdooda inay cadaalad isu sameeyaan oo sinaan la sameeyo oo midna ma hadon midnadooda ay muujiyaan oo dadku runtii saas ay doorashada ka qayb galeen notice tan waad aragtay doorashada markii la dhiga dad aad u yar baa cod dibta ma dadka inta badan danka ma dhigtaan because waxay warkaan reer hebel umba meeshan ma aragtay ka faa'iideysta anagu waxba nooguma jiraan MB ma helna waxba ma helna marka adaa shilimaad ka qaadan kartaa ninka tartamay ka qaada adey kale waxa way gurigaad isku joogaysaan in danka dhiganaayo male wixina waxa iska noqotay waa if أنا مسلمين ترنتي واتق أنا ندامك إسلامك وحوي أهل العقد ضد علم أولى وضيالة إناي ضدك سو حلان حلك لوردي باي حول الشادو إسلامك باي كميتها مارك تركان تأدي ضدك حلك لوردي باي إن سو حلا رنتي ضدك سو حلا إن ضد رنتي مارك تي وضيالة أو علماء أو مارك تي مارك أنا جا وحنا ركني هدي راي ضدك كراسة نيول بفرصة لسيه beeshan way yartahay la oran karo because qofka masuulka ama xilka loo dhiiban karo ama maaragtay leaderka ah ee qol walba ka soo bixi kara reerka ugu yar baa laga yaabaa inay haystaan ninka ugu qiimo badan oo leaderka reer kale too maaragtay badan laga yaabaa inay haysanin qof leader oo fiican oo dadku dhan ay maaragtay ogaansami karaan oo ummada u talin karo oo ummada maaragtay horumarkeeda iyo nolosheeda dhaqankeeda dhan wax u qaban kara inaan leeyahay marka fursad in dadka la wada siiyo onan leader kan loo waynin sababta wadankan waxay wuxuu dhan afrikad waa aragtay wuxuu dhan qabiilada qabiil baa lagu xiray hadda qabiil weynladka ku yidhaahdo Kenya waa aragtay kikuyada waxay mar walba xilba wadankan uu xukumaan waxa way qabiil baa wuxuu dhan lagu xisaaba ayagaana ugu badan soo ayaga automatically marka mar walba
lacagna way u haystaan dadna way haystaan kalenjiinta waa tabaan noocaas way marka waxaad aragtaa kuwan kale 42 qabiilo wadanka ka tirsan mar walba 23 umba xukumeysa waxay ku xirantahay nambarka qabiilada qabiilada ku xirantahay iyo hantida iyo wada ay leeyihiin marka anaga nafsadeen waxa aragnay waxii hadii saas laga dhiga dadki kale toodan 20 kale garal 23 umba mar walba talinaysa waxii kale odan marka in ajab iyo waxii marka burburki tolkaas oo dhanba marka ya imanaya marka waxaan u aragnay runtii maslaxa ay u jirtaa maslaxa weyn ay u jirtaa dadkii waa last time participation ka amma dadka sidee uga qayb galeen doorashadii runtii aad bay u fiicnayd 90% dadkii beeshan ka dhashay oo kuura haysto dhan waa qof dibteen maalintaas marka aniga waxaan leeyahay khaasatan dadkii beeshan garaha ka tirsan runtii maslaxadu waxay ku jirtaa talada ballanki shalay wada qaaday maaragtay taladi shalay aan hagaajisanay hanaanki iyo qeynuunki iyo wixii ballanka because anaga muslimiin baan u nahay runtii in maaha inaan maanta aan maaragtay wixii aan ilaahayna dadu maaragtay runtii waa aragtay markii aan nidaamkaas aan sameeyney wixii aan rabno dhan waa ku guuleysanay alxamdulillah marka hadii laakiin qofkii hawadiisi iyo maaragtay dantiisi iyo shakhsiisi nin walba loo ogolaado uu yiraahdo taydan raaciya marka umadeena burbur baad u keenaysa adiguna ma aragtay runtii khasaare iyo ma aragtay wajah xumaan bay noqonaysa marka waxaan rabnaa midmada maslaxaan loogu jirtaa anagoo dhan inaan ma aragtay hawada inaan hoos u dhigno waxaan waa xukun xukunka waa wixii hadda burburiyay wadamada islaamka aad aragtay Syria laga bilaabo ilaa Yemen in ba 40 sanaamad waxayna ka ah warniyo ku sidigan wareeji ma diyaarad iyo bomb iyo wax kastan la dhacayo burburinaa mooyinka marka wixii hadda wadamada islaamka ee barka dhigay way marka runtii adoon jacaylkii oo ma aragtay ee waqtiga markuu soo dhawaad la sheegay way marka anagana ma dhihin karno runtii anaga ugu munaasibsan dadka xilka loo dhiibi kara waqtiyadan dambe ayadaha kamid tahay dadka aan munaasib ahayn in xilka ay loo reegi doonaan marka kuwaasna ilaahay naga ma dhigo laakiin midnimada Soomaalida marka meel kasto ay joogan constitution kan wuxuu aadi aad u daneynaya qol walba in la tixgeliyo ethnicity aad buu daneynaya qol walba marka shigooyinka la qoray madaxweyne marka wasiir magacaabaya marka dadka la qoray dhan waa balancing kan waa very important marka anaga nafsadaadi marka aad beeshan aad hagaajisa aad beeli kareto oo halka kula degan oo Mandera kula degan nafsadoodi marka aad ugu yeeran kartaa spice awarnimo iyo anaga waxaan rabnaa kan baan rabnaa idinkana kan aad idin siina laakiin hadii adiga waa nafsadaadu waxaad baan ku habaysaneen waa problem marka aniga horta aad baan soo dhaweynaya beelaha kala duwan Mandera iyo Wajeer iyo Garissa halka hadda ay isu habeynayaan oo isnidaamin hayaan oo wixii maaragtay si cadaalada iyo wanaag ku qaadan hayaan I think waxaan arkaa mustaqbalka marka Soomaalidu halka kore inay isku imaan doonto because had the man tan in Soomaaliya runtii halka constituency uu ka dhashay uusan ka baxsan karin adiguna waxa laga doonayaa wadankii nimankan hadda fiiri hal qabiilka ku yaa hal qabiil ma aha waa dhaxdoodi clans way qabaan laakiin marka ay maslaxadoodi tahay hal meel bay ku soo wada jeedaan ninka iyaga u taagan halka ahda isku raacan kaas ay wada dhisaayeen anagu marka mustaqbalka Soomaalidu inaa habka saamirkan gudaha aan soo hagaajino halka koran isku keenno Soomaalidu runtii lamid ay danban ugu jirtaa maslaxan ugu jirtaa anagana maslaxada guud inaan fiirina ayaa noo wanaagsan mid khaas ka mar walba inaan dib u dhigna ma aragtay aan tan caamka ummada inaan horumarin ayaa dan ugu jirtaa marka intaas umaan idan la talin laha insha Allah